howlgalka dowladda Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa sheegay in fuliyaan duqeyme ka dhacay koonfurta Soomaaliya isla markaana ay la beegsadeen dagaalyahano ka tirsan Alshabaab. Afrikaan waxay sheegeen duqeyntaasi ay dhacday subaxnimadii hore ee hadda waxaana aan la beegsanno xubno ka tirsan Alshabaab ay yiraahdeen saraakiil u hadashay. Dowladda Mareykanka ayaa sheegay in duqeyntan ay ku jireen 13 dagaalyahan oo ka tirsan xarakada Alshabaab. Afrikaan ayaa sidoo kale xusay in howlgalkaas ay ka qayb qaateen ciidamada dowladda ee sida gaarka u tababaran. Ciidanka Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in uu sii wadi doono duqeynta dagaalamayaasha Alshabaab ee Soomaaliya. Ma jiraan wax war ah oo ka soo baxay dagaalyahanada Islaamiyiinta ee ka dagaalama Soomaaliya Alshabaab. waxaana dowladda Mareykanka tan iyo markii la doortay madaxweyne farmaajo ay kordhiyeen weerarada dhinaca cirka ah ee ay ka qaadayaan meelaha ay joogan dagaalamayaasha Alshabaab. Cabdishakuur Maxamed Xasan, SABT TV.